odayaasha iyo wax garadka dhuusamareeb iyo gurceel ayaa taageeray gudiga dawladda Soomaaliya u xilsaartay shirweynaha nabadeenta beelaha galmudugga. Warkan waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdullaahi Warsame Roble. Xilli dhowaan la filayay in magaalada Dhuusamareeb uu ka furmo shirka dib u heshiisiinta beelaha galmudug oo bilow ah galmudug dhismaheeda loo wada dhan yahay ayaa kulanay magaalada Dhuusamareeb ku yeesheen waxgaradka iyo odayaasha degmooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel, kaasi oo socday muddo shan cisho ah maanta lasoo gabagabeeyey. Waxaana laga soo saaray baaq lagu taageeray howlaha guddiga dib u heshiisiinta ee dowladdu u xilsaartay qabashada shirkaasi, iyadoo hadalka odayaashan lagu caddeeyey in ay garab taagan yihiin sida hawsha u socoto, iyagoo dhanka kalena baaq u diray beelaha kale aan weli kasoo qayb gelin gogosha, kuwaasi oo muhiim u ah ka qayb noqoshada dhismaha galmudug lagu wada heshiis yahay. Gogosha waxaa dhigay dowladda dhexe, annagu kalama aanu shirin, kalamana aanaan shuurin, dalkana dowladdu iyadaa dowlad ka ah. Markii ay gogosha dhigtay, gogoshii dib u heshiisiinta guddigii dib u heshiisiintuna uu yimid, waxaan qaadanay si buuxda 100% inaan guddiga dib u heshiisiinta la shaqayno, inaan caloosheeda idin tusno, inaan guryahayaga idinku soo dhoweyno, in wixii dhaxamooda caruurtayada noqdaan, in aysan adinka noqon. Walaalayaalow, baaqaas ayaa beelweynta bahweynta cayr soo jeedinaysaa waxgaradkeedu. Ciddii arrin kala qabtay uusan siyaasad ka noqonin. Waxaan leenahay shirarka midna waa masiiri, midna waa turxaan bixin, qabiil isku turxaan bixinaayo. Aad baan qabaailku inay isturxaan bixiyaan usoo dhoweynaynaa. Beelaha yimid oo aan ognahay oo soo ajiibay gogoshaasi dib u heshiisiinta aynu halkan uga mahad celin. Waa mahadsan tihiin, waad u dhulateen, waana u dhalateen. Dhagafudaydkiina iyo karaamadiina iyo qaran jacaylkiina amaalkeedu leh. Isla markaas halkan waxaan uga yeeraynaa beelaha kale ee weli aan imaan. Waxaanu leenahay baaqan hore loo jeediyey, waa ku celcelinaynaa si aad u ogaataan inaynan ka caajisin dalabkiini iyo sugitaankiini. Soo dhawaada walaalayaalow, dhusukaana keena. Gogosha waxaa fidisay dowladda dhexe, laakiin nasiibka ahaaday Dhuusamareeb in laga fidiyo. Annagu mar haddii deegaankii aanu deganayn gogoshii laga fidiyoy, waxaan si shuruud la'aana iska xil saarnay walaalaha kale inaysanna naga dhaxamoon soo dhoweyn diiran aanugu talagalno. Xilkaasi aan idinkugu yeeraynaa gogosha dowladda dhexe fidisay reer galmudug aan soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay waxaan idinku soo dhoweynaynaa gacmo furan, weji furan, qalbi furan, rabitaan, karun sheegid, walaalnimo. Innagoo goglihiina sii fidi doonna, innagoo guryihii horaba uga baxnay dhaxan ka jiifna, annagoo wax walba dar yeelayna, annagoo meel kasta idinkaga hor imaanayna sida ay ku habboon tahay ama ugu wanaagga badan. Annagoo idiin soo dhoweynayna, waxaan idiin leenahay soo dhowaada si aan u helno midnimo, si aan u helno dowlad loo dhan yahay, si aan u helno dhabbihii dhismihii galmudug, si aan u helno oo ay noogu saxnaato. Sidaasaan isoo jeedinaynaa. Labadii maalmood ee u dambeeyey waxaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda galmudug soo gaaray tiro odayaal ah oo qayb ka noqonaya madasha dib u heshiisiinta beelaha galmudug, kuwaasi oo matalaya qaar ka mid a beelaha degmooyinka galmudug. Cabdullaahi Warsame Roble, Soomaali News TV, Dhuusamareeb.